iyadoo shalay buuq uu hareeyay kulankii golaha wakiilada ee Soomaaliland xilliban barqad batuun oo ka mid ah golaha wakiilada waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliland ay ka dambeyso khilaafka ka dhex taagan golaha wakiilada ee Soomaaliland. Warkan waxaa hargeysa nooga soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Ibraahim. Haddii sharciyada golaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka golaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu golaha aqbali doono. Xildhibaan Barqad Jaamac Mutun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo qaybo ka mid ah warfidayeenka kula hadlay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday xarunta golaha baarlamaanka Soomaaliland. Waxaanu xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay inay faragelin ku hayso aqalka golaha wakiilada Soomaaliland. Goorma qof xildhibaani qof ciidana gacan uu la gaari karaya? Kuusa fashinka noocaas maxaa keena? Kala dambeyn la'aantii hay'adaha dawliga maxaa ku dhacay? Qaranku wuxuu ka koobayaa saddex dhadhaar. Dhadhaarka koowaad waa dhadhaarka fulinta iyo dhadhaarka xeer dejinta oo goolahana iyo dhadhaarka garsoorka. Saddexduba awoodo kala xadidan buu dastuurku siiyay, mid kastana sharciyadiisa jiritaanka qaanuuneed buu ku dhisay. Faragelinta midba midka kale faragelinaya waa xaaraan. Goolahani waa goolo ka madax bannaan xisbiyada, waa goolo ka madax bannaan xukuumadaha, waa goolo loo xil saaray inay sameeyaan xeerarkii taabanayay nolosha, horumarka, horusocodka bulshada Soomaaliland. Waa goolo laga sugayay inuu soo saaro xeerar taabanaya waxa bulshada Soomaaliland tarayso. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaana waa madaxtooyada. Madaxtooyada Soomaaliland ayaa faragelinta goolahan laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Soomaaliland wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Goolahanna wuxuu wax ku yahay waa sharciyada. Mudane madaxweyne, adigoo odagii qaranka ah, adigoo mas-uulkii dalkan lagu doortay, adigoo 28-ka xildhibaan ee golaha joogaba innamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Soomaaliland odaygeedii, waa ku ayaan dariya arrin xumo inaad subax kaste xildhibaanna tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado khilaafka golaha. Arrin xumada kale jirtaa waxa weeyaan in hay'adihii kale dawliga ahaa ee dhexda ka noqon lahaa qadiyadahan loo isticmaalo propagandada golaha. Waxay la muuqataa arrintaasi arrin odaynimo iyo mas-uuliyadeed baa. Iskuwadka golayaasha, taladooda, ka dhex noqoshahooda, intaasiba waa mas-uuliyad ku saaran oo odayaad ku tahay. Haddii sharciyada golaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka golaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu golaha aqbali doono. Waxaan kugu baaqayaa anoo ixtiraam iyo qadarin ku ahayn madaxweyne qarankaada, sharaftaada iyo hoggaamintaada iyo wanaagaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kugu hadda. Ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka dalka sida waa ciidamo ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidamo u xil saaran nabadgelyada, waa ciidamo aynu ku gamaano amnigooda. Waxay ku ekeed madaxweyne ciidamada dhaxmaha dhacaya doonaya baxnaanadooda ee jaakeedada u baahan, ee kabkooda nololeed u baahan, ee daryeelka qoysaskooda u baahan, ee caafimaadkooda u baahan, in qoryo loo soo dhiibo mayhay, in xildhibaanada xabad madaxa loo mariyo mayhay, in daryeelkooda aad ka shaqaysa bax, in ciidan la caynada ciidamada dunida ay noqdaan bax. Shalay wixii bartaa ka dhacay
عدة مسؤولية ده قاضيسة عدة كوعي بيسن عد كلام ما هو مدحونه فلا يافك لقمة ده هذي تأسيس ده كوسي صعوتنا فالحمد الصومالي الآن أي بلام مثلا من تشعلين وحاسين الدب يضرب ده صودعه سومال لان مذا سومال لان وده شرته سومال لان شرف له سومال لان هيبد له سومال لان عالم كله كان قادة سومال لان دنيا دغيرنا يسوع أيانو تشعلنا وحنا كوي ما نسا إن ميل قرن كوا ده نقطة أنا جو أفكر جورها أنا كوا هدليني وأفكر حلبان كيجا كوا هدليا وأركت ده إذا ديبنا يا وقولوا وين هالشر قدوم وكوا هدلي دونا وحن قباء إذا ماذا أنا جو شخصياً تحقلين قارباً وحياة قولا هنو حكا قوان لبي سيديتك يجا حلبانا كلا عركتيد الدوان عيدان كو قيبا كستو او قران كو قاد يجا يبا دريال كودا مشهر قويس عافيمات يلا بسبة ان ميسانية دان لغدر وكوميتمن كي كود السمايهين حلبان نضو عيدان كو قاد اللو قاد يجا روك مركا عدو قران كو حلبان نضو عيدان او ما هي وعيد كلا يجا كو مشغورة مردن من ينا دعيني نتقولها مرلان كو سوقشا ومدى سومالنا وحنو قو باغايا شعبك سومالنا وحنو شاقايا وحكستو نكتينا ليقاينا يا وحكستو نبدقليدينا يا ومدنمدينا وحيالينا يا عدو دونا باها هذا اسكاقبت سومالنا مالي دي كسو كيسايا نتشير عدو خلط كلانا فرطان وكوفيقان عدو دون طبعا نغط عبد الرحمن إبراهيم تلفيشن كسومالي كيبل هرقيسا